kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkeenna idiin soo gaadhay ku soo dhawaada warkeenna qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a raaxa ka dhacay degmada afgooye iyo faahfaahimo dheeraada oo ka soo baxayso iyo saraakiil halkaasii ku dhintay iyo kuwo kaleoo ku dhaawacmay howlgalkii ka socday magaalada muqdisho lagu soo qabtay dadkii ka dambeeyey ama abuuraya khalkhalka amniga ee ka socday maalmihii ugu dambeysay ee magaalada muqdisho saraakiisha waxay soo bandhigeen hub aada u tiro badan iyo sidoo kale maandooriyaal ay ka ganacsanayeen rag ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale ganacsadayaal iyadana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebe yiraahdo dhanka kalena saraakiisha ugu sarsarreysa ciidamada dalka oo iyagana ku lug yeeshay falalka amni darre ee ka socda magaalada muqdisho haddaba saraakiishaasi waa kuma waxaan iyadana inii soo gudbin doonaa howlgalkii iyo sidoo kale ololihii socday ee mahadsanid madaxweyne oo iyadana faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso waxaana la sheegayaa howlwadeenadii in qaar ka mid a xabsiga loo taxaabay haddaba dadka loo taxaabay yaa ku jira yaase ka mid a warkeennaha ayaad kaga bogan doontaan dhanka kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo booqday xerada lagu tababaro ciidamada soomaaliyeed ee ku taalo waddanka turkiga ayaa halkaasi uu ka jeediyay khudbada la yaab leh taasi oo ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay ilmada isku dareen hal mar haddaba ciidamada muxuu u sheegay madaxweynaha muxuuse kana hadlay waxaana ogeyn madaxweynuhu inuu maalmihii ugu dambeysayba halkaasi uu ku sugnaa islamarkaana ciidamada ballanqaadyo waaweyn uu u sameeyey sidoo kale jaaliyadda waddanka turkiga ku sugan waana madaxweynihii ugu horreeyey soomaaliyeed si la yaab leh ciidamada tababarka ku jira ooga ilbaysiiyo haddaba muxuu u sheegay madaxweynaha qodobadeenna ayaan si toosa ugu dul istaagi doonaa dhanka kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo weli booqashadiisa ku jooga waddanka turkiga ayaa ka qayb galay cilmi baadhis lagu qabanayay waddanka turkiga taasi oo looga hadlayay ama looga doodayay waxqabadka dalalka turkiga iyo sidoo kaleeto wadamada uu saaxiibka leeyahay khudbad la yaab leh ayuu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey oo ummadda soomaaliyeed iyo dhammaanba caalamku ay ka yaabeen waana arrin soo jiidanayso indhaha caalamka in soomaaliya ay haatan maal gashtaan islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka iyo sidoo kaleeto xasiloonida ka socoto waddankeenna shirkad laga leeyahay waddanka iskutaga imaaraadka ayaa si toosa ula wareegtay dekada kismaayo iyadoon ogeyn in dekado badan oo waddanka soomaaliya ku yaallo ay gebi ahaanba gacanta ku dhigan ay ka mid tahay dekada berbera iyo sidoo kaleeto boosaaso ilaa iyo haateenna wax faa'iidaha aysan ka gaadhin shacbiga soomaaliyeed ee ku dhaqan labadaasi magaalo haddaba dekada kismaayo haddii lagu wareejiyo imaaraadka carabta maxay ka faa'iidayaan dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan jubbaland oon ognahay in ay abaaro iyo sidoo kaleeto arrimo siyaasadeed oo kaleeto ay dhibaato weyn ay usoo gaadhay warkeenna ayaad si toosa ugu dul istaagi doonaa kenya waxaa dhabarjab weyn ku noqotay kadib heshiiskii uu ka baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo ahayd in taariikh shan bishan loo furo qaadka ama loo fasaxo arrintaasina waxa ay ku noqotay dhabarjabkii ugu weynaa abid wadamada igad waxay iyagana shirkoodii maalintoodii labaad oy oga hadlayaan abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka kusoo kordhay geeska africa oga socdo magaalada nairobi waxaana shirkaasi soomaaliya ku mathalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guleed haddaba shirkaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha diiradda lagu saarayo halkan ayaa inagu soo gudbin doona daawadeel hadday tahay markaadi kuugu horreysay barteenan aad soo booqato jalarka subscribe saar oo like ta saara sifa aan u helo dad wanaagsan oo idinkoo kaleeta qarax weyn oo noociisa oo kale aan horey oga dhicin tan iyo inta lasoo doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waddanka soomaaliya ayaa ka dhacay degmada afgooye halkaasi oo lagu beegsaday saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenno saarnaa gaari kaasi oo ay ku jireen howlgal ay ugu magac dareen in yani kahortaga dhagar qabayaasha ururka al-shabaab maalmihii ugu dambeysayba gobolka shabeella hoose ka waday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku beegsanayaan ummadda soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan haddaba faahfaahinta qaraxaasi iyo sidoo kale waxyaabaha khasaaraha u geystay waxaanu ka wareysanaynaa sintag maxaa u dambeeyey qaraxaniinse muxuu dhibaata u geystay maadaama lala beegsaday saraakiil iyo sidoo kale saraakiil ku-xigeenno la arkayana meeshaasi inuu khasaaro badan uu ka dhashay aad baad umaadsan tahay wacane ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa qaraxa maanta wuxuu ka dhacay degmada afgooye ee shabeellada hoose kaasi oo lala beegsaday taliyaha guutada booliska soomaaliyeed ee xukuma degmada afgooye cabdimadoobe nin ay dhahaan oo taliya ka ahaa ciidamada booliska soomaaliyeed ee degmada afgooye ayaa lala beegtay gaari uu watay hase ahaatee khasaaraha lama caddaynin isaga uu badqabaa wax hadda dhimashaana lama sheegin dhaawacyo ayaa jira iyo maaragtay waxaa kasoo gaadhay khasaare aan badnayn ayaa soo gaadhay taliyaha iyo ciidamadii la socday qaraxana markii koowaad ma aha dhagar qabayaashu inta badanba ama ururka argagixisada inta badanba waxay
إن كوها وليهين سيدي أي أود باتين لهايين نف إلهي كحرمي أي أقوين لهايين أو معناها أي شعبك الصوماليات أبابين لهايين أي إنت بدن بكوها وليهين مركا أرين تاسي مركا أومار دعين سيدي أيوغو أيو قطر قلين أو أهيت إنت ليها إيو إنت لسعوتها أي هالكاسي كل أيام أو أي نفته ذا كويان ومن السورة قلنا إن وعي كسر كرنا دي بيان كسر شيء جدنا دنا عكلاه والقلع إذا أي معلمي وجدت بيسي بدمع فكوي يدمع با شاب الله هو سكسر ذي كاسي أو لجوب بعد سنة هاي لجون السو بندق إذا ماذا قولوا وين إنك جارين أو أي كقب سدين قابا بدن أركار جح سدا دبعتين إنت شعبك يصير أكله إن وحي الله إنت شعبك الصومالي أتاعن أدي أت إن دنك كلام وحجري هول قلك لو ذي إن أما لو سوق بني يي دبله هو بيسن أكله مالسني جودها مقالة مقدش قاسي أو هبند وجودن بيسيب دلال قرش هيسن كجيسني مقالة دقيبة هذا كل دون دنك كلام وحأيضا نجرتي إن إسلا دبله ذاسي أي حافظة ودعين أو أي دتك وحها هستان أي كدعين إن سدوا كلام من دريال فربضن أي جذيان بلي إن دتكني وح كل جيش شيء سراكيل كترسن إذا ماذا إن وحنا سدوا كلام الله سوق بطي إن دت أيجنا كهول أنا هولاسي، بل محاودن بي أظن سكوبي. horta maalmihii ugu dambeeyay bashantii weeri ee ugu dambeeyay ciidamada gobolka Banaadir waxay wadeen een hawlgal ciidan oo ka dhanaa isla markaana lagu baaday goobaha iyo kooxaha hubaysan ee ayagu dhibaatada ba'an maalmihii ugu dambeeyay intii kala guurka doorashada lagu jiray ku soo badanay magaalada Muqdisho ee sidii loo baxsan lahaa loona sugi lahaa amaanka loona ilaalin lahaa shacabka iyo amaankiisa shacabka ayayna markii hore runtii cabashooyinka ka timaaday oo baraha bulshada aad ugu faafiyay dhibaatooyinka ay la kulmayaan ee habeenadii ee ugu dambeeyay asbuucyadii ugu dambeeyay aan dhibaatada xoogan ee ay la kulmayeen ee ciidamadan oo isku jira Nisa iyo sidoo kale ciidamada Haramcad oo horkacayo taliya ee qarole oo runtii ah nin aad u dhiran isla markaana ah nin aan aad iyo aad u firfircoon shacabkana ay inta badan aaminsan yihiin ayaa horkacaya ee taliyaal kale oo asaa koosiyay ayaa sidoo kale la socda arintan waxaa la arkay iyagoo magaalada ee hadbaba xaafad ama degmo aan dhahne habeen walba yey maaragtay yey hawlgal ka qabanayeen oo baaritaan ay ku sameeyeen guriyaha ay galayeen baaritaan heer caalami ah ayay sameeyeen ee runtii way ku guuleysteen baa la dhigi karaa hadii sida magaalada Muqdisho lagu wadi lahaa oo loo joogteen lahana ee waxaa la dhigi karaa amaanka magaalada Muqdisho wuxuu ka ficnaan lahaa wadamo badan oo hadda amaan isku tilmaamay inay wadankooda u nabad yahay ee ciidamadu waxay soo bandhigeen inay hub aad u tiro badan ay soo qabteen waxay soo bandhigeen kooxihii hubaysnaa ee hubkaasi isticmaalayay waxay soo bandhigeen kooxaha hub sharci darro ayaga naftirkooda iiminayay waxay sidoo kale soo bandhigeen maandooriyaal iyo maaragtay waxa inta badan dadka isku dirahaya ama maaragtay maankooda markuu qofku intuu isticmaalo ay aan cabsida dhanba ka tagayso oo dhibaatada iyo falalkan xunba u horseedayo oo ah maandooriye in ayada naftirkeeda la soo qabtay arintaasi oo naftirkeeda ay la ku yeesheen oo markii kooxahan la qabtay ay sheegeen in dad ganacsata ah oo iska dhigaya dad wanaagsan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay la ku yeesheen oo arintaasi ayagu ay ka dambeeyeen waxa sidoo kale la ku soo yeeshay taleen ciidamada qayb ka mid ah iyaga naftirkooda oo rag diriiska hadda maanta xiran oo ciidan ah oo mishaar qaata ayaa iyaga naftirkooda la ku yeeshay oo arimahani in uu lagu hal galay baaritaankuna wali waa socdaa oo kala cadaan doona wixii been ah oo qadaf ah oo la kor saaray dadka ayaga lagu eedeeyay iyo wixii saxna uu soo kala bixi doona hay'adda Nisa oo iyadu u xilsaaran dhinaca baaritaanka oo lana socotay hawlgalkan ee saraakiil Nisa ka tirsan ay oo la socday ayaa baaritaankan ku haya dadkan oo sidii loo kala xaqiijin lahaa wixii runa iyo wixii saxa oo ka jira ayay ku hawlan yihiin ciidamada welina hawlgalku waa socdaa runtii hawlgal la ilaaminayna ma aha oo la dhahayo taariikh Hebel waxaan ku duuleynaa waxaan galeynaa hawlgal laga sameeynaa degmada Hebel lama dhahayo habeen walba meel aan la filaynin u ciidamadu shab dhahayaan isoo tariyo horkacayo waxa weeye uu ciidamada si dhiirigelin u helaan asagaan horkacay runtii arinta la yaab kale waxay tahay magaalada Muqdisho oo harkii dadka lagu toogaray Maxamedow inta liyi dhannaa ee gobolka Banaadir uu horkacay ciidamada oo isagu uusan ahayn xataa mid ay ciidamadu ilaalinayaan oo bartanka ku jira ama gaari lagu ilaalinayo uusan ahayn oo isagu horkacay isaga oo waliba aan qori xataa haysanin oo maaragtay aan hubaysnayn oo micnaha aan ahayn qof feejigan oo qofka xataa meel ka soo sheeshi kara ama maaragtay xabad ku soo rida aan ka horgeyn karin waxa weeye ciidamada horkacay marka shacabka gobolka Banaadir waxay isweydiinayaan amniga iyo kalsoonida ninkan uu isku qabo ee taliyaha ciidamada horkacaya in la dhiirigeliyo marka shacab badan baa hadda dhiirigelin beeba shacabka u sameynayaan ayagii baa horbooday shacabkii ole halkana ku jira halkana ku jira halka shacabku waxay ka soo daashadeen waxaanu inaad ogtahay moogiye in xabad way ka soo daashadeen iyo dil in intaas oo sano ayay arintaasi ku soo jireen way ka daaleen marka waxay rabaan amaan iyo dawlad iyo sharci iyo kala dambeyn bay doonayaan
أديات إن لانك كلام مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شاق محمود ولي بوق الشديسة كجوغو إن وطنك تركيغا أيا كورمير كو تغي دوكسيغا توابركا إيه كومان دوسكا دالكا تركيغا إيه إسبارتا هالكاس أو كو أركي أما أو كوسو بوقتي إذا ما أدو تربضان أو سراكيل إيه سراكيل كو حيغينو يسيدو كال دبليال بإسكو جرو كواسي أول وطو بري هالكاسي إن هدابا إن مدحوينوهو ماشاسي مركو تغي وحو كوسو أركي وحياب الله يجاب له إن سنتك بلاظون نوسو كوبي إن أرتو مدحوينها بوقشاديسي إنت هادا تركو كوشوغي هاولاب بادن أو شعبك الصوماليات إن ماركتي إن آد إن دوهد أسو جي تيسي لماركانا إي كفر حين أيو كسامييي ولو دولدي سي يساقا محمد مدحوينها ماركي هورالر لليلسانا هادا واحد مدى معارضي محافظ با إن أي حقو ما إشو كسو جيدا مدحوينها أو سيوين هادا المددين إن شعبك الصوماليات رونتي أي أتاقيريان صوبتوا إن تلابوين كو كقالي دالك تركيا ايا تلابوين اي شعب كو بانايين كو وحو كبلاوي جاليات دا صوماليات او ديبا تبعان ان مالمي وقود دن بيسيبها كعبان اي دولاد تركيا او ان داد بادن او شرعي درالة صوتر حيلي اي داد بادن او قرح سياشو دالا تاكري اي وحا ماركتي اي كعبان اي اي دا محاك جرينو او نفتر كودا مدحوين رجب دايب ارتو كان ان كا مارت انت بادن ان تابع سنين او دالي لس ayaa jiray oo dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada ku sugan wadankaasi ee arintaasina wuxuu u balan qaaday inuu wax ka qaban doono oo aad bayna ugu farxayn runtii arintii uu ka bilaabay meesha uu ka bilaabay maantana wuxuu booqday Turkiga meesha la yiraahdo dugsiga tababarada ee dalka Turkiga ayuu booqday halkaas oo saraakiil Turkiga iyo saraakiil Soomaaliyeed ay ku soo dhaweeyeen ee arinta ee la yaab kale waxay tahay ciidamada markuu booqday madaxweynaha wuxuu si weyn ula ilmeeyay إذا ماذا قروح دو ضح سيدا لو توبراي نظام كا يسو دوويين إيا حاب ما موسكا إذا ماذا الصوماليات أيو قاقي بقاتل أسو دوويين أيو سي آذا مدحوينو وقو فرحي تاسي أيانا ماركتي لأركي يأو كاميرا دا إش جيدات وحو سيدو كلام مدحوينو أو لكل ماي أو كاقيب غالي معاد كا علم باريستا دالكا تركي غالي غالي ساتا أو أيغانا رنتي ماركتي هالكا سيو قد بد آد أو أدقو كسو جيدي أو شا دوني دا نمانتد أي كفل عليين مدحوين ياشا ودما بدن أو هاد إسكر ee Soomaali inay saaxiib dawleeyeen ayna deeq badan siiyaan ayaa arintaasi fajac iyo layaab ku noqotay markuu madaxweynuhu uu ka qudbay wuxuuna sheegay xilli 2012kii Soomaaliya magaalada Muqdisho aan la gali karin oo madaxaysa soo booqan karin oo loo yaqaan meel ka caagan booqashada oo dalxiis u iman karin oo madaxweyne iman karin oo qof mas'uul iman karin oo adduunka loo yaqaan the worst city in the world loo yaqaano een maartay loo yaqaan ayuu wuxuu sheegay in madaxweynaha Turkiga uu soo booqday oo hadana uu tagay isaga iyo qoyskiisa xaaskiisa oo hadana ay tageen barakacayaasha xariyaha qaxootiga xariyaha ciidamada xariyaha dawladda xariyaha hoolalka shacabka arintaasi ayaa wacanow waxa dunida fajac ku noqotay arintaasi markuu dib madaxweynuhu u xusuusiyay adduunka oo qudbadiisa la feeriyay waxay yaab ugu dhinteen oo markii horena ay la fajacsanaayeen bal Turkiga iyo Soomaaliya way isku dhow yihiin حقيقة علاقات كوزا كبلاودي مدحوين حسن شاق محمود غوحو حسي إنو سن حريركا سوماليا إيو تركيغا مرنا أو سن هوسو دعيدونين عرين تاسينا أيوغو عان تاي ترك مدحوينها تركيغونو مالحون أو سوماليا أي جوكتي وكاقاضي بوقشادي سي مقدشو أو بوغدين عالم كتنان أي أفرتي ودا أي كوسو بوغن كران أو سفيرادو دي سوماق عودين أو أي إمادين أو مركاسي أي نقطي ودا أو أسوغو أفري إن عالم كتنان ما داما مقدشا أي هاي صدن كيسان الاسود عفي ميل أديات إن شركتا إن إمارات كالغلية دي بي وول وحي إن مانتا إن دكدي سدحاد وصومالي عيلاتا أي غبي هامبا أي سيد توسو أولو ريكتي وانا إن وحانو غين بربرا يسودو كالتو بوساسو إني لو ريكتي أو هالكا سيا مشاريع كال دون أيكو ذين ولو دادكو عيدا ليلي يونال هايان إن وح أي قبطة مالوها ومدي صوماليات إي هالكا سيدا نبضا أغوش قيسيني سيا غبي هامبا إسكو درتي حاتا مانتا دكدي كسمايا أي ولو ريكتي ومدى صوماليات جوبلان قرقن maxay halkaasii ka faa'iideysa aan waxaan horta BB Wall waa loog yahay wax qabadkeeda ee waa loog yahay waxay geysatay inta ay joogtay Soomaaliya labada dekadood ay gacanta ku haysay ee maalintii la saxiixday baa ugu dambeysay maalinba waxay qaadaa waxaan dhanayn cidii lagu qaado yey samaysaa ma dhamaanayso mashruuceedu 4 sano qaadanaya waana istaraatiiji ay kala yihiin imaraadku oo doonayaan aakhirka dambe intay dadka isku diraan qabiilo isku sii dhiibaan la baabiyo إن أي أود كل هاتو إن أي دولك الصومالي قيب كقاوتو أو وحاوي خيرات كيسا يا نظام كيسا يا حسوسار كيسا بأي قاتان إماراتكو ميل فق أي وحاوي استراتيجي كسديجي شركة داني هورتو واش شركة سردون ما أها شركة جنعسي أو مدح بنان ماها شركة دا مداما أيتا شركة سردون أو مدح تويدا إماراتكا كسو بحدا
او دولت دل عقت هذون دولتو اي بحس اي تهي مكا شقينيسو حل صوماليات اي هرمر صوماليات كما شقينيسو اديات تانا الشخصي بيكا شقيسا مدحويني قبل ديادا اي حوقا قوضا او تورتا كوها ايا كفايدة شعب صوماليات نفايدة وقما جرتو اديات بانا وقاحونا هاي ان جبلان ماانتا اي ماتو بي بي وال او هري انو اوغين بربرا واحا كاسميسي بوساسا واحا كاسميسي واحا كاردكتاي لباتا دكا تاقن اسم مدي اي قبيلات كالكا سيدقية بالي انتا يسكون ترتاي لباتا حوقان اي كتاقن تاي مركا وحان ليلا ارنتاسي شعب كا صوماليات اي جبلان من نمضة جقل اي جعل اي هور مركا جعل حاكاكا عان ارنتاسي هانا كوري مادان انتا ايسان شاقب باللابن او ايسان لوريقن adiyad ba maasantahay in wadamayntina in wadanka Kenya oo rajo weyn ka qabay in qaadka loo furo ayaa gabi ahaanba arintaasii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabi ahaanba uu ku gacansaydey waxana ka dhalatay cara weyn oo dawladda Kenya gabi ahaanba ay noqon doontaa in ay xiriirka ay isku jiraan in waxa ayadana socdo shirki maamul goboleedka IGAD oo asagu looga hadliyay arimaha abaaraha iyo sidoo kale to musiibooyin ka jira dalka Ethiopia iyo dagaalada ku soo badanayo dhamaanba geeska Afrika waxana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo asagu uga qayb galay ama ku mathalayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dawladda gudahan intaasii ayaan ku soo gabagabeynaynaa war waxaan dalay dawlad beedinka inta markan warkii ku kulmi doono waxaan naga tagay sidaas iyo amaanal